akbar allahu akbar wadani ha noolaado ha jiro ha joogo boorama ha noolaato ha jirto ha joogto maanta waqtigii wuu soo dhammaaday maanta waxaad kala dooranaysaan mustaqbal inoo soo ifaaya oo wadani ay hor kacayso iyo mustaqbal la aasay oo uu kulmiya hor kacaayo keebaa doorateen waxaad kala dooranaysaan aqoonsi somaliland oo ay hormood u tahay wadani iyo aqoonsi somaliland oo ay aastay oo ay ribiday oo ay tuurtay oo indhaha ka qabsatay wadani uu ka qabsaday keebaynu doorannay waxaynu dooranaynaa ood kala dooranaysaan waxaad dooranaysaan ood kala dooranaysaan maanta sixir bararkii oo cirka samada isku shareeray ooy kulmiya dollarkii qaadatay ooy dadka masaakiinta daawo ku daawanaysa inay dhimtaan oo ay maceeshadii ku kicisay iyo wadani oo soo celinaya lacagtii halkii ay ku joogtay oo lix boqol ku soo celinaya iyo wax ka hooseeya keebaynu doorannaa waxaad kala doorataan somalilan maanta kulmiye ninka lowi cadda ka dhoofaya soddon dollar baa calaa madax loo siiyey soo maaha ma xaq baa soo maynu diidin soo maynu diidin lowi cadda bilaash baaahi kariim soo maaha somalilan isi iyo sharaftii ay lahayd bay soo celinaysaa wadani waxaa la yidhi xamar bay geynaysaa xaasha lilah xaasha lilah yaa xamar tegaayo waa kulmiye yaa hadallada furay kulmiye yaa la shiray kulmiye yaa u tegay kulmiye yaa u dhuuntay kulmiye yaa u dhaqaaqay yaa doonaya yaa jecel yaa ka soo horjeeda yaa yidhi xamaro uuf yaa indhaha ka qabsaday yaa dekedda iibiyey yaa ceer boodka iibiyey yaa caruurta tahay yaa sixir beenay yaa rajada somalilan gacanta ku haya imanka oo keenaya yaynu dooranaynaa yaynu rabnaa yaynu daba taagannahay yaa xaqa ku taagan waxa weeyaan reer boorame waxa